kowda luulyo oo ahayd maalinta ay xurmada ka qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya gumeystihii talyaaniga isla markaana ahayd maalintii ay sida wadajirka u midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya 1960kii xilligaas oo hadda laga joogo 18 sano ahaydna maalintii ugu horeysay oo calan Soomaaliyeed laga taageeyay Soomaalida ayaa munaasabada lagu xusayay waxa ay ka kala dhaceen guud ahaanba gobolada dalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sidoo kale si weyn looga dabaaldegay maalinta xurriyadda gobolada koonfureed ee Soomaaliya isla markaana ahayd markii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga dalka stadium konis ee magaalada Muqdisho ayaa waxa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah kuwaas oo muujinayay qiimaha ay leedahay maalintii ay xurriyadda ka qaateen gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya gumeystihii talyaaniga madaxda ugu sarreysa dalka oo uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala qayb galay shacabka xuska maalinta xurriyadda madaxweynaha ayaana halkaasi khudbad ka horjeediyay boqolaal shacab ah waxana uu ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay 1 Luulyo
سند كسته حلقان او كله ومدها سوماليهد ايا حسو لحي لاتن كجون وايد حلق اي قبلد وغوي كحروبين انجريزكا تدبي لاتن كجون وايانا اهيد مركي اي جبوتي كغادة حرمدا فرانسيسكا يكود اللوليو او اهيد مركي قبلد كونفريد اي دالك سوماليا اي حرمدا سيبوحدة اوغا قاتين تليانيكا اسلاماركانا قبلد وغوي اي كوفورتو اي سيو دكرا امي دوبين صابر عبدالغادر رسم صابر هونستي تلفزيون ستار مقدشو.